dadka aan u aqaano weeye heshiiskii bocor bacayr oo kale heshiiskii bocor bacayr oo kale weeye lix gudoomiye saddex gudoomiye iyo saddex gudoomiye ku-xigeen lixdaasaana laga soo kacay afartan beri baana lagu soo magacaabahayaabaale heshiiskaas waxaa la yidhaahaa heshiiskii bocor bacayr bocor bacayr baa nin naagtiisii dilay oo uur leh wiil lix bilood ahay soo tuuga wuu soo dacwoodo boqorku u yimid oo wuxuu yihi naagtaydii waa la dilay wiil lix biloodahuna waka halkaa yaal kii dilay buu u yeerayoo war arrintaana lagu haystaa waan sameeyey buu boqorkii waa garnaqay oo wuxuu yidhi war naagtan kaxayso oo kii dilayo gurigaagii geyso oo ku dhaqano uur lix biloodahu wiila iyadoole kee waradna orod gurigaagii aa ninkaas la dirahayo oo dhibanaha wiilkiisiina dhimayay naagna ma haystee nin baa la tag la yiri wuu yeelay boqor baa xukumaya boqorkuna waa awood badnaa baale lagama daba hadli jirin aduu naagtiibuu soo haysto waadanbu wuxuu keenay wuxuu ku adeegtaba iyadoo uur lix bilooda leh kiiba u yeero kaxaysuu yiri gurigiibuu geystay gabadhii gabar bay dhashay uu soo celiyo boqorow gabar bay dhashay buu wiilkaygii ma hayo garabka ii ahaa kiiba u yeero wuxuu yahay war naagtan kaxayso iyadoo uur lix bilooda leh ke oo wiila markaasaa ninkii isgarta khasaarada meesha ku jira boqorkiiba wuxuu yahay boqorow raalli ahow waxna kuuma raalligaygaan ahaye war adiguna waxba kuuma haysto adna waxba kuuma haystee naagtayda hallaysiiyo bes waa la tegaya horta arrintaasaasaa lagu xaliyay arrinta gadood haddaan galo arrin horay u ragaaday oo waxyaalo horay u dhacay ay dadka maaragtay dadku ku qarimay oo ku niyad jabay oo bahdil ku dhacay oo maaragtaayay baa loo diida middatan iyo axdiyaal hore oo la dhigtay oo laga baxay oo waxba kama jiraan laga soo qaaday axdiyadaas waxaa ka mid ah Seteembar 17-keedii heshiiskii qaran oo la galay heshiis qaran buu ahaa ma garta waxaa ka qayb galay shan madaxweyne oo maamul goboleedyada ah oo cumar finish oo 3 milyan iyo bar xukuma ka mid yahay aanan ka xumahay idaacadaha kuwa kalena madaxweynaha ku sheega isagana yidhaahda ka hagrada maadaama soomaaliya madaxow ku dhacay ya in isagana madaxweynenimada aan looga baqaylin baan anigu jeclahay markaan idaacadaha ka dhegaysto kuwa kaleoo madaxweyne lagu sheegaa isna aan lagu sheegin waan ka xumaadaa ma gar 76 madaxweyne iyo madaxweynihii qaranka oy hogaamin hayaan iyagana ay hormood u yihiin Saciid Cabdulaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaan yaa heshiiskaas galay heshiiskaas 7 madaxweyneba waa saxiixe waxay ku heshiiyeen 2 golo baarlamaankuna waa u codeeyeen 2 gudoomiyena waa saxiixeen haddii intaas mid laga waayo annaga dambiilayaalahu been ku doodayna arrintaas 2 baarlamaan iyo 79 ma aha 9-kaasa heshiiskay gashay yaa dadka gadood lagu gumeeyey waxaa loogu gumeeyey gado ama Jublaan way kala burbudha markii Axmed Madoobe doorashadan Soomaaliya oo dhan oo naqshadeeda isagu keenay uhuurana ka soo qaaday ku galay oo markuu galahayey dawladdu tamacday inay qayb ka noqoto oo wax toostoosiso oo badda xirtay hawadana xirtay dhulkana xirtay sidaas ninkii isku doortay oo 3 ii soo bixiya 2 waa min xiis midka ila dhiigga ah oo waxaan raba iyo waxay keenya rabtana waa kala baxayaa uu yiri markaan wiisateeyo sidaas doorashadii uu ku galay waa la aqoonsan waay dadkii Jublaanna waa ku kala tagay dadka gadoodna
markaas waxaa loo rukumay diyaarado in cirka looga duqeeyo dhulkana taangi iyo beebeel loo adeegsado iyo madaafiic. Arrintii sidaas ahayd waxaa dhacday marka Axmed markii loo aqoonsan waayey waqtigiisii beesha caalamka, beesha la yiraahdo Soomaalina beesha lixaad u taqaano, yaa dowladda waxay ku cadaadisay in 2 sano la siiyo oo doorashada dalka geliyo oon hadda doorasho hor leh Jublandi loo kicin. Jublandina dadkeedu intay iswacdeen yaa layihi mid loo dhisay loo dhan yahay aan dhisano. Dowladdii baa u baryoontatay 2 sanana way ugu dhawaaqday, waxayna tiri doorashadan haddeer laga baxayaa shirkan hala joojiyo qabsada markii Axmed doorashadan wax ka dhameeyo. Maaragtaayey sidaas dalka Soomaaliya hala badbaadiyo. Haduu dadkaasu wadaninimo inay ka muuqataan u malaynaya, haddase waxay ku noqotay gunnimo. Soomaalina waa ka cararaysaa, ayana waa ka daba ordahaya. Gabar iyo wiil wax ku heesay ma aqaane, jacayl aan lagula wadin yuu wadkaaga noqon. Ilaahay kuma soo dugin dadka geda degan. Wadaninimo aan laysla wadin iyo Soomaalinimo inay isaga haraan Gaarisa ka hadh oo wajeer ka hadh oo bahalka la yahay wajeer ka hadh oo madheera ka hadhiyey oo si bahalka la yiraahdo oo bahalka la yiraahdo mooyaa masabad ka hadh oo siyeelow ka hadh inay ayana ka harto kuma soo dhicin. Sidii bay yeeleen markay yeeleen halkaas waxaa heshiis lagu gaaray gada in 4 goobood in dalka magaalada gobol walba maamul goboleedba 2 meelood in doorashada lagu qabto. Garbahaari baa kamid ahay, waa 12 goobood oo Muqdisho ku jiro iyo 5 maamul goboleed. Tii ayada ahayd mid walbaba dadkii in la kala qaybiyo xildhibaanada ahaa, mid walbaba meeshu raacayo yaa la faaqiday oo waa la tafaftiray sidaan waxaas dib wax uga soo noqon. Garbahaaray waxay gaar u lahayd bahalka la yiraahdo 7-20, 3 aqalka sare ah iyo 24 aqalka hoose. Waxaa la bahaha sida dadkuba isugu kala bahaysan yahay jubbada dhexe oo dadka degan ay gada wada yihiin oo qabiilooyinku ama way isriixriixaan ama xoogaa galbeedkaasa loo dukaa dadkoo dhanba adduunka u dhammaanayana maqle. Dadka Bucaale kulligood waa reer Baardheere. Baardheere waa magaalo taariikhiya oo xamar iyo ayada mid guud ugu weyn ma aqaane. Shiikh bay lahaan jirtay, shiikha Baardheere la oran jiray, sida carabta aan ku arkay nin shiikh almuxaafida ah baa xukumi jiray weligeed intay soo jiday. Meeshaas iyada ah Soomaali bay kulmisay yaa dadka jubbada dhexe oo dhan yuuya. Marka iyagoo la baha halkaas, Axmedna bahalnimadiisa ka cararahaya 10 kursi oo yaalana waxay yiraahdeen waxaanu doorashada ku galeynaa gedo. Intaa ma garad. Markaas waxay noqotay 37 kursi bay garbahaari yeelatay. Axmed wuxuu yiri si aanu madaxweynihii ah jubbada dhexe garbahaari u qaadanaysa. Halkaasu markii horeba waa looga tegey, waa laga yeelay, aad looguma murmin. Kuwii kale 3 aqalka sare qaada, laakiin inta kale ma qaadan kadib baa madaxweynuhu yiri. Madaxweynahana alle kuma soo duwin. Waxaa la dhib ah, waxaa lagu shaabadeeyaa oo maarka lagu cadaadiyaa nimankan danleyda ah garbahaari baata. Marka madaxweynihii Jublaanana ah, madaxweynihii Soomaaliya ama noqo ama kii gadood noqo yiri. Kuwii kalena waa u qosqosle danina haddii waaba la watay. Aduu aakhirkii waxbaa la kala qaybiyo waxay noqdeen intaasu 3-8aad 3 meelood baa inta loo dhigay yaa meel loo gooyay. Dalaq buu siiyo waa kan watay.
وحكو درسها سقط أحدي أغل كسراء يا يجي بيسكو درسي أحمد مركو إسمريي هذا سجل لفتيس وأجيه وحا مركا أحمد أنتي دور شدان مركا لجلهي مركي أي بلا بنيسي يا اللي يري يوقف صداي مردم ب وحال اللي يري جدو أنا جو إن دور شدة الله ما يلاط بكوقب تم أقولي بيجي وسمرية بشركي اللي سقط تجي ما دحوينه نوحي يري أنا وردم ب ودم ب أنا جون لقون هي ضد كاس متشو أنا جي إن كسو قيب قالوا قف ضد كان هذا جارك اللي يقول عيرسنا يو أسرع لغو شبابين هيو والديد أسوغونا نوحك لسعسوع هيا بلوك هذا هدو أنجي يرى هذا هيا مادي مركي هرابا ودولة دان لدي سيفرمات السوق غالي هل قفا يوسير النولوغ ومطاري هل لغا بارا عيض يوسير كوحيجين من النولوغ مجيو هل كاس يا مركي اللي سكو لباتو غضي يا آغركي يا الدني يرى أنا هقاتين هيا سيدي أحمد مدوبة إنت صوت شرين باشر يا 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 وحلصون أو سرقة وحيلط ومكرية مكرية وحوها إن جدو نينك كش قين هي أحمد مدوبة هم بقعاب أيانها صوت أرتي لبعض إنه قدومي قدومي كحجين ده تكونها صوت أرتين أسنها هم بقعاب ذكرياتها كصوصار سيدا صوت شرها كوب adoo markaas aan la yiri yuu yidani aan waxaan u direyna afar maamul goboleedyada aan wasiir wasiir u dir waxa la yimaa maxmed madobe iyo nimankii oo kalaayay dadkoodii laayay dadka waa lagu laayaa waa wariig leh meesha liya kismaan waxa uu horeeyay intii doorashadu socotay bahalka la yiraahdo hodanna leeyay iyo diiq deeq ciise wabi dadkay ku jireen oo hotel cascasay oo uu marreexaan leeyahay maxamed siyaad barre walaal kaleeyahay daraxmaan jaamac barre iyo maxamed siyaad barre ayay hotel weyn oo show 400 meter oo isku weereega ah in ka badan oo dhowr dabaq hotelkii ya ahmed madobe dadkii labeenta dadka ahaa intay ku shireen ayadoo Soomaali iyo arimaha laga hadlayo iyo dadkii qaaliga iyo staffkiisa inta u diray wuxuu yiri madaxweynihii baa idin iimaan hayo oo booqan haya meesha hal soo dhawi staffkiisa ka badina way baqrixiyeen meesha iyo dadkii dadkaas ayaa u horeeyay 60 qof baa meesha ku meeday laawuna xisaab mare hoteelkii oo dhana digad uu waxna asaga burburiyay markii dambe waa u yimid halkaas waxa ku jiray dadkii lahaa ninka leeyahay Awl Cali Barre oo injineerkii bada oo bada boosaas oo dhisay dhikadeed maraakiibtan u soo xir jiray markaan dambana ayaan xogaa qaaqul u dhacay oo qabiil bay hadda Soomaalidu hadba isu qabanaysay yuksmaayo u soo wareego hadda injineerkii dhikada iyo farsamadeeda haystay ahaa waa la dilay ninkii Amal Baan haystay oo Cabdullaahi Shigshigo oo afka loogu dhacay oo ay duuban tahay oo kuwa madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa yaa dilay dadkaas oo codkiisa la haya waa raadsan kana dad soddon iyo koow qof waxay taalaa Kismaayo intaas doorashada September ahayd fiir hadii ka bacdina gedo ciidam jamhaaduhu u sameeyay waa tii Jabuuti kormeer la lahaa balad u dhacday oo waa kii boqol iyo shan iyo toban qof oo ay ku jidhaan 16 caruur oo say u seexdeen wali ku hurda meeshii oo abahood iyo hooyadu taageen bulaha waatay ku dhimatay dhibaatadaas uu noo geystay ka bacdi waxaa la isugu yimid dhul samareeb adigu Axmed Madobe kuma jiraan la iyo maamulkiisa cidda booqanaysa waxaas lama hortagi karo gudaha afarta maamulood goboleed oo kala loo diray wasiirradi waa tageen way sahamiyeen magaaladii waa lagu fasaxay waxay keenay waa soo saxeen in doorasho lagu qaban karo waligeedna dagaal ka dhacaa mar dhif oo ma ahan ma jirto waxa Soomaaliya ka dhacayo aragtay ra'iisul wasaaruhu waa tago waa soo sax laba habeen buu soo saxay
مركز وحالي فلي دك أدور الله هيسه أو لبلا ما لبلا قدومي قدومي كحجين كان عيرشة محو هاي أفر الكل دور تنا كان أرين تاس حيلت بيا هاي يا مكر وحالو سمي يي قبيلو ينكم ما دام عيس قب صدان وهدي دجمدن أو جولا دك دجن أنا جا أنا جا عدي ترى هذا ما ما قلت كلو ترى هذا أنا جوي يجي جوايا هي إنا وحبس صعوني عيس كل دجان بالوقت تلاقي وسيدا دور شذا لو قطع ويجوا بعده وروانا لو تشذا عيس كي يلا لي ولا سو كان إذا مركب على سوت هاي دك عنو أقانوي هالشيء سكي بعرب عير وكله الشيء سكي بعرب عير وكله وي لا اللح قدومية صدح قدومية يصدح قدومية كحجين لح ده سان على قصو كعيس أفرت بريبة أنا القصو مقعابها يا بال الشيء سكاس وحال يرى الشيء سكي بعرب عير بعرب عير بانن ناكتي سيد لي أو أورله وين لح بلوضة هاي صوته وسود دعوه ده بغر كوي مدوح ويا ناكتي الوالد دي وين لح بخلاضه هنا وكال كيان كيد دي ليبو يا رايو وأنا أقول لك أنا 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 adu naagtii soo haysto waadan buu wuxuu keenay wuxuu ku adeegtaba ayadoo uur lix bilood leh kibo u yeero kaysu yiri gurigii buu geystay gabadhi gabar bay dhashay uu soo celiyo boqor oo gabar bay dhashay wiilkaygii ma hayo garabka ay ahaa kibo u yeero wuxuu yeero naagtan ka hayso ayadoo uur lix bilood leh ka oo wiil مركز ننكي إسكرت قصارة ميش كتلة بغر كيبه وحوية بغر وخال لأهو وحنا كوما وحا خال لقيقان هاي ورادوغونا وحبا كوما هايستو أدنا وحبا كوما هايستي ناك تايد هلا يسي بس وهل التقالي هور تعرفين تاساس على الوحلي لمنكي اللحدة ها وحال نقدين لح بلود مركز شوقي oo ay wax joog iyo jaa u yiraahdo waaye oo warqadii afartan ka bari in lagu saxiixo ayaga la hawlgeliya ay ahayd halka lagu horaysanayo yey iska soo tagay iyo wacagee qaadi waay badal iyo muraal jabna ku dhacay markay yimaadeen labadanadii hore ya hadda gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen oo ah noo shaqeeyay labadii kalena hadii dibkaas u baa gaaray heshiiskii bucur bacayr baa la yiraahdaa qoladaan waxay garteen makrigaas waxaa sameeyey deni baa ugu badan dadkii sameeyey makru sayu walaa yaxyiqu makru sayu ilaa bi ahli wa makaru makra wa makara allah wallahu khayru makirin boosaasay ka haysataa hadda wuxuu gadi ku sameeyey iska horkeenka iyo dhibki intaas horta waa ku diin waxa kaloo lagu diiday rag baa biirinayo beerka u filahayee وبقول يهودي وبرقل لهم الجارين دي داني من مدحوينا مسماها معها أغس بشي اللي يراه دي وأكل وحي لبادي سنة وأيوش هيجي لبادي سنة مركي دماتي باش عالم كا عدي ساعة يو معارض كصوماليا وقرب كي ساعة يو دولة دي فدرال كاهيد ومحافظ كاهيد ودك سنين وهدنا الرعضي Soomaali weyn oo dhan ba halka tagtay oo garabkiisa noqday waxa garabkiisa noqday hurkeenyaad waxa garabkiisa noqday tigray oo siday u dhisteen ninka dhax qad ka dhex yaala oo gitaacho reeda ninka uu ahaa wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo gudaha wuxuu amaaqan bal dhageystay wax kalaba Itoobiya oo dhan hana laga saaro hana laga qabsado laakiin barfason wixii loo bixiyay oo aanu ka sameeynay Jublan iyo maamulkan ka dhisanay anaga Kenya in la dumiyo ama la dhibaateynayo oo dawladda Itoobiya oo Abiy Ahmed ay gacan ku siisay
يعني ولينا كسمرين بي ماشاس جدو باقي القيلين يصير لك كان يال قطرة تتكي كلنا واو قلادي ونن عاس جدود بديدي من ريحانكو انت وادقة وانا دتك او قبضن بس لا بدك كلمة ولي بتشبه هوس تتكا سي وحلقة بانو كم دي وأورتي فبرت كوجو جدا إيش سو تكتي جدا وحال اللي يري بدي سومالي أو شنط عيال وقوان وديارك وهو رأينو قاتر ربو وشريرة وعنده شرني دت كان أورن شرني مركي هرون سلويني بين بيا هيدي دت كا شرير كا أغلى قدو ولح ساعة وكتها وروا عيجي وح وح ناقص هيا صوت السنة هيا سومالي أو هاد بدور كله راي دت كيساسها وأول با إنف دي قاتي أن راعنا أن صومالي كتجم أو على المسيحية ومدحوين هادو يهينا أن راعنا على المسلم أو أبتر صدانا أن كتجم تتكاس هو اللقواي لكن واكو قصاري أدوغو مركز جدو حيودة دي دنتا قد يغان لديري وشرع در سدح قد يبا إلا يده دور الشطو إيو تضبنين أو وضتاش اللي يره رسل وصارو حكمه صدح لو حاوي جدّي سيد يفيد لكليه هو من قبل كليه منا فدرال كليه جدّي خلافات جدّي وضد تشيق وتطبع جدّي كله وهالكاس نوق قرن هديل لهرو وحبان دي دور شديد تدوب بري بوا كهذا أول جدّ رأي وها أما شن يتوهم بري أيضا الله هلا برسالة وسارو كبعدي هذا قوي طبعا أيضا كهذا بيشان القبصي يو يرجودي باندير هيا. جودي جاس هو جودي جا كهرتجا إن عن دورش جدا كبعين. ورسل وسارو كليه ليا. اتكراله. يعدوك الصومالي عسكري. إن ايدات كاس محنا ديان. محنا دول بواسو جوديني يا لاضر. أيقونا واقرتينو نكي بعر بعير. ناكتي سلتكي مركي دم بودي دي سوكم أوران. ناكتي سوا كايز. ناكتي ندي وا كايز. مرتم بنين دم بوصو عراهي هيا. مشو هالكاسي كويرانتا مغلدي احمد مغلدي انت صغرى تركيز نقضي انا مردا بمعلن كرمو جاري سوى هاي كابتو تتكي جدود بامبع وقودي راي جاري سوى هاي كابتالاكابا وهاي وشاي كابتالاكابا وهاي ايجا بورم يبلايا حدود لاهي يسوى هيري ايجا حدود لليدي دور شادا وكان عيسى كان يسوماليا مدة سنة في عن أو مدة بين عادن كل وقت هلا قلايا مدة ندور الشب لباح ذا اللي يرى هذا لباحه هل دعبوا ولا لا مرضم بمرض له أنت هم قلت دور شدة لباحه ولباقي الموضوع متعناه هو نن يناقو ولا مرضم بنا مرض له المها المقالين كوا حكي جاران بالي مدة هو مدة من ليش كل جون خنشري وحبه هو جسوا أردن صومالي أنا قبا قف كله باهن ياي بهدلان انتا كبادن لما قادن كاري كان ياي واكوة نغسو ارده ياي وين الربان ياي اتوبي ياي اياقو واحي ربان ووالك ردنا استاي هلا ويدية داد كان عدان كمتشري ووالا افريكان مدمدوبي مد عابا ايو هو ينا رد علينا متشري اياق هلا ويدية سومالينا حقا نوانا جدا حقا نوانا جدا هدا يتوبلان راعدو انها فوضاء هو هدا دي داني نا سومالي وين بابا لقى أبوه كرا، أنا وحنا له هاي قبيقة جدود مرة، وبول حاوي كسر قالوا متك داو، متك لو كان أنا كسر قالوا ماشي اللي جرى هدو، كان دولو، لبدا قبي هشيس كل قرا، شركة ده بترول كا، لبدا شنط عيلو القضي، إن إذن كا كوهاي ست سومالي كوهاي ستو ويو أقش، هذا نحسب ياشة ترتما هي. أو إسرائيل وحي ربان إنه صحيحة مركا إدنكو هكود من أنا ماشي أو كورتوريا إنا نغنين إهشيس لقال إنه مشروعي دو حادة شبال الأورنجري أو بيحيران كبار ديري أو سرين لي إنه نو حيران كلاهشي أو شروطو قاليقا سيبو حاد كسي دين كدان عيلاش إيادات كاسو كان يأينو نغو شندق مو مرايو دولا وو مرا بولحا ونا وو مرا لوقنا وو مرا بوردوبنا وو مرا بار ديرنا وو مرا سو شندق ما وحايو سن مر جربهارينا 30 كيلومتر بو مرا لخداس هل غارسيو او بيحيرانكا 4 ميلود انت لا خيرو
intii aw marabaha laga xiro degmo kasta aw maro degmadaas baa garbahaarheyna hal gaarsiiyo ceel waaq baa markaa dhimanaan haya iyo ceel cadde sideed degmo weeye laba koontina shan boqol iyo konton kenyan xuduud la leena oo gede la leeda oo waa mandheera iyo libooye agteeda daarsalaam iyo gariley meelahani mandheera oo dhan koontigeeda way dhammaysataa wajeerna way dhammaysataa gaarisana konton kilomitir bay gudaha u gashaa laba koonti in nala siiyo sidaana waxay u tahay muxuu ahaayey laba boqol iyo konton ballac ah oo waqooyiga dhinacaana lixdaas shantaa boqol iyo kontonkaas iyo boqol iyo lixdan yurkud iyo ah luuq doolow buulaxa saddexdaas markuu isu marto xuduud ah intaas toddobada muxuu ahaa lix boqol iyo toddobada boqol iyo tobankaas kilomitir heshiis kula gala in laba gobol loo kala jiro laba koonti aada noqotaan miisaaniyadda aada kenya ka qaadataan doorashada qofka iyo codka aada gashaan ee kabaandhaha aada qaadataan miisaaniyadda koontiga la siiya aada qaadataan soomaali weyn halkaas laga aas aaso soomaali baynu nahay oo marka soomaali weyntaan xagga ka rabin xaggay ka dhecelanaysaa ma garab somalilandna waxaan ugu baaqahayaa waridinku toddoba iyo labaatan sano waad weydeen aqoonsi aqoonsigii annaga haysano soomaalina nacda ma garab noo imaada haddii alla ima aan isku darsannay annagu soomaali intaana nicin waa rabnaay waxaa kaloo la yeelhayaa xalintan oo kale waxaan u digahay soomaaliya inay xalisa hadday rabto weli fursad baa u bannaan maqal soomaalinimadii waa rabnaay baarlamaanka nin waxaa ka hadlay la yidhaahdo waariye waagii siyaad barray dowladdu sheer weeye waariye odayaal shir laysugu keenay iyuu beledweyne wuxuu ka yidhi anigu odayaasha la shiri mahayo geli mahayo war maxaad leedahaa leeyi wuxuu yihi wadaantayda ceelka looguma jiro yacni soomaalidu ceelal bay ka cabtaa ceelashaas gudahoodu waa yaryahay markay maaxdu dhammaato wiiladhuraa la gashada ninkan wiil u dhura gashan wadaantiisa waa la fuulhayaa waa lagu is istaagaya marka wuxuu yihi aniga wiil ceelkaan iguma jiro siyaad barre aw madaxda kenya maya hadal lama soo qaadi karo waa markaan qabyaaladda xabaalay qabiilna lama sheegi karin wadaantayda ceelka looguma jiro kabacdi wixii waan safrifnay guddoomiyihii gobolkaan u geynay ninkaanu saanuuna leeyahan warna waadii maxaad leedahay wadaantayda ceelka looguma jiro markaasuu yidhi war dowladda cid iguma jidhuu leeyahay war yaa lagaa bixiyey mise awalba kuma jidha suu yidhi maya jeellaa layga saara muxuu ahaa axmed axmed jeelle muxuu ahaa maxamed cabd hebel jeelle buu ahaa jeellihii xawaad buu ahaa ninkaasna waxaa la oran jiray waariye nabadoon cali madaxweynu ahaa weliba ninka la yidhaahdo xuudkan ilma adeer weeye labaad bay isu yihin haddeer xoogaa gidaadsanaa dowladdu soo wada ninka in la afgartaa la rabaa wuxuu diidahayo la soo celiyo dadka haddii laga qof walbaba meel looga tago qaran sidaan kuma ahaan mayno waxaan rabaa baarlamaanka soomaaliya ninkii ceelka noo dhurahayo waariye yidhi wadaantayda ceelka looguma jiro waa nimanka baarlamaanka ahu la leeyahay la dooran mahayo gede waa laga tegay oo doorashaan gelayna wallaahi doorashada haddaad gadaashaan mid ka fiican baa la gelay waa midda kenya labada meeloodbana reerka gurigiisaa lagu qabanayo oo hortoodaa lagu qabanayo mandheera iyo buulaxaawo shan boqol oo kilomitir baa guryaha u dhexeeya oo kastanku xataa dhexdooda yahay marka doorashadaas ha ka tegina oo sidii weeye ilaa dalkaasu isu yimaado sharci dejin idinkaa ahay baarlamaanka lasoo soocayow dalka oo aan isu dhammayn oo laga kala tegay fadhi ha gelina oo dowlad ha dhisin waxaa soo haray afarta maamul goboleed oo xalaasha ah oo cumar fadashi anugu haddeed xamar baa iila fiican oo maskaxdii dalka isagu xukumo war haddeed idinkaa xalaasha ahaayo afartii nimankii loo diray baa tihiin dalka ha ka kala tegina haddana guddiga wadatashigaad ku jidhaani meel soo saaro oo dalka doorasho qaaryaan laga tegi baan idinkana idin leh labadaa haddii laga samro oo ayana qaban waayaan
يعني قبل وياك انت عسان كده فري اني فلش.